عبدي بقر أحمد دعالة وكم ذا وحقرت كما قال هذا عرقابه والله اللي يتلفش كعالمي بي سي 24 تيف أيا كان اللي اسمها ودد السنة يا توغلر وحنا عبشا كموتشي دايما وكله يهي مسؤولين تاقع عنتا كوا يا اسمها ودد السي وانا كان سوى كان اللي يا رما كلبا بسم الله الرحمن الرحيم هلكم واحد نقول شيء يا ودعونا جمهوريد السومالان برا صاحب كقول كسناك تليها غيبت قول كسناك lacag ayaan ku leenahay wadada muddo 3 sanadooda saakana wuxuu ninkii maareeyay ahaa waan bilaabaya markaan wada hadalay waxay qanciyay imoran waxaan u sheegayaa dhamaan madaxda dalka ku gobolka iyo dalkaba wixii ka yimaada waa 3 sanadood baan ku leeyahay 28 kun waa xaabadii lagu shaqeeyay ilaa hadda waxay qanciyay nimankaasi imoran dawladdu dhamaantid 3 jeer bay yimaadeen mar walba faanan garanayn bay ugu yiraahdeen taliyaha qaybta gobolka sanaag iyo gudoomiyaha gobolka sanaag labadaba waxaan u sheegayaa inaannu wax alaale iyo wixii na qanciya aanu ku talaabsan doono hadii ilaahay garto waayo dhowr jeer ayaanu kala hadalay madaxweynaha sidana iyo madaxweynaha sidana iyo hadii jeer budgetkii bay soo qaadanayaan budgetkiina waa ka ay cunayaan ay ku boobayaan dhulka ama kuwa horaadeen ama kuwa dambe ha ahaadeen kii ugu dambeeyay xisaabiyaha guudmar wuxuu igu yiri lacagtaadiba waxaa cunay maareeyihii hore iyo maareeyihii xogeenkii baa cunay maantana tiimun bay la hor joogaan waxaan u sheegayaa shaqada hadii la bilaabo maanta inaannu tallaabo ka qaadi doono hadii ilaahay garto taana aan nalagu ceebsan doonin waayo hadii jeer waxa sababta keenaya dadka madaxda ee wadada wadaa maaha dadku qancin karaya caawa anigu wixii laga bilaabo ee uu baxo kliibkani waxaan u sheegayaa cid kasta oo danaynaysa hawsha inaan tallaabo ka qaadayo siciid muse faarax siciid qurbaawi telefishanka caalamiga bc 24 tv ceeriga